go-aanka madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi uu golaha guurtida dib ugu soo celiyey xeerarka doorashooyinka ee ay hora u soo ansixiyeen labada gole ee guurtida iyo wakiiladu ayaa la sheegay inay khilaafsan tahay nidaamka dastuuriga ee waajibinayeen labada gole ee xeerarka ay isku celin karaan hal mar oo keliya isla markaasina aanu golana golaha kale xeer dib ugu celin karin laba jeer sida ku cad qodobka toddobaatan iyo toddobaad farqadiisa labaad ee dastuurka somalilan qoraal jawaab celina أو قدوم يا قلها وكلا لأن ياسين محمود حير فرطان وما أنت ودري مدح موسى بيح عبدي أيا وحى وكل شيء إن قوان كانوا شري قلها قرتي دو كسر علي حرك دور شو إنك وح كبدل كل قصة مي أي كهر من أيسا أسبابي يوم مدح شقالها الدولة بشى أكتوبر رئيسة كي لبدي يكون لباتني يكو ورقدن هرا وقصة ورقدن هورا وغصو بحدي مدحوينها سمالي لان او ما انت سوحك تي قدوميها قراها وكيلادو يسلا مركا سينا مدحوينو ديبقو علي يحيرك شقالها الدولة دا ونقل نقل كمي دا تلفيشن كالصاب ويهلي ايا وحا ومدحوينو او عسك دي ديبو علين تحيرك اسي صدح قدوم او كلا كو حيرك شقالها الدولة دا وحا هورا وانسحي يقراها وكيلاد يهورا وحينا وجود بيان قراها قورتدا سوا فقسان قضب كتدباتا يسدي ذات farqadiisa koowaad xarafkiisa ba ee dastuurka oo dhigaya mashruuc sharci kasta oo aan ahayn kuwa maaliyadda oo golaha wakiiladu aqlabiyad ku ogolaado waa in loo gudbiyo golaha guurtida kaasoo markaasi ogolaan kara ama wax ka bedel soo jeedin kara golaha guurtidu waxay kaabis ku sameeyeen qodob keliya kaasoo ah qodobka afaraad farqadiisa toddobaad oo ay ku soo dareen xarafka fa waxayna dib ugu soo celiyeen golaha wakiilada si uu waajibaadkiisa uga guto xarafka fa

لبا لبا دا قولا يبار بمشروع شرعيه ووان سحيه وحا وقود بينا يا قولا هكلا سولا يا قولا بل ينا وقصيه بلس لبا دا قولا مدوالي با قولا هكلا مشروع شرعي كسو علين كرا سدا وليقا يو قدب كتدباتن يتدوبات فرقا دي دي دستوركو سدا قولا اوودا يو واجبات كا قولا هكورتدا وحا جدا دا دبو يجد حاركا قولا هكلا دوان سحيه وحانو كعلين كرا قولا هكلا هالمر sida uu dhigayo qodobka koob iyo lixdanaad farqadiisa labaad ee dastuurka haddaba dib isugu celinta ay labada gole xeerka shaqaalaha dowladda dib iskugu celiyeen hal marin ka badan waxay khilaafsan tahay qodobka toddobaatan iyo toddoba farqadiisa labaad iyo qodobka lixdan iyo kow farqadiisa labaad ee dastuurka somalilan saddex ansixinta uu mar labaad golaha guurtidu soo ansixiyey xeerka shaqaalaha dowladda ma waafaqsanaa dastuurka sababta oo ah qodobka toddobaatan iyo sideedaad farqadiisa koowaad xarafkiisaba ee dastuurku waxa uu dhigayaa mashruuc sharci oo kaste oo aan ahayn kuwa maaliyadda o golaha wakiiladu aqlabiyad ku ogolaado waa in loo gudbiyo golaha guurtida kaasoo markaasi ogolaan kara ama wax kabeddel soo jeedin kara haddaba golaha guurtida hore ayay xeerka uga soo guteen waajibaadkoodii dastuuriga ahaa iyagoo soo ansixiyey sidoo kale soo jeediyey wax ka beddel ay ku sameeyeen qodobka afaraad farqadiisa toddobaad iyagoo ku soo daray xarafka fa sidaas daraaddeed in golaha guurtidu mar labaad soo ansixiyo xeerkii uu hore u ansixiyey oo aan weli dhaqangelin waxay ka hor imanaysaa qodobka toddobaatan iyo siddeedaad farqadiisa koowaad xarafkiisa ba ee dastuurka sidaa daraaddeed adigoo ka duulaya asbaabaha sare ku xusan isla markaana tixgelinaya muhiimadda uu qarankeenna u leeyahay xeerka shaqaalaha dowladdu waxaan gulayaasha xeer dejinta guurtid iyo wakiilada u soo jeedinaya inaan si wada jira u ilaalino habka loo raaco xeer dejinta ee ku xusan dastuurka mudanayaal sida xeerka shaqaalaha dowladdu u noqdo mid mara hanaankii xeerdajinta ee dastuurku jideeyey waxaan soo jeedinayaa in golaha wakiilladu ka doodo farqadda xarafka fa ee golaha guurtidu ku soo daray qodobka afraad farqadiisa toddobaad taasoo ah inay ku raacaan ama ku diidaan xeerkuna sidaas ku dhaqangalo wixii loo baahda wax ka beddel iyo kaabisahna waxaa lagu samayn karaa marka uu xeerku dhaqangalo sidao waafaqsan dastuurka allah mahadle warqadanna waxaa ku seexanaa madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan muuse biixi cabdi haddaba shirgudoonka golaha wakiilada ee somalilan ayaa jawaab celinta ay maanta u direen madaxweyne muuse biixi cabdi waxay ku sheegeen in go-aankan uu shalay dib ugu soo celiyey xeerarkii doorashooyinku ay dabeecad ahaan iyo inxuur ahaanba la mid tahay annaankii uu maray xeerka shaqaalaha dowladda kaasoo madaxweynuhu xilligaasi sheegay inay sharci darro tahay in labada gole ee guurtida iyo wakiiladu hal xeer isku celiyaan wax ka badan hal mar balse xeerkaasi shaqaalaha isku celiyeen laba jeer taasoo ka hor imanaysa qodobka toddobaatan iyo todobaad farqadiisa labaad ee dastuurka waxayna shirgudoonka golaha wakiiladu hadda sheegayaan in madaxweynuhu uu doonayo in xeerka doorashooyinka ay labada gole isku celiyaan laba jeer iyagoo taasna ku tilmaamay mid aan dastuurka waafaqsanayn sida uu madaxweynuhuba ku sheegay warqaddii uu hore u soo saaray koob iyo labaatankii oktoobar sanadkii labadii kun iyo koob iyo labaatan ee uu markaasi ku soo celiyey xeerkii shaqaalaha dowladda haddaba سوهاش شرعية شرعي يقانا <applause> اي مدن اي شاك الله دو ما انت سويدين اي لبطن شر مدحوين موسى بيح عبدي مدك اي هاي. يهي ما مركانو دونا اي ايو انحير شوينك اي قورت اي وكيل دو اسكو عليان لبادان شر مسا مركو دي دنا اي لبادا قولا اي بار رمانكو اي حير كي شقالا اي وقت اسو كتل ما عد فتح الرد صاب تيفي هرجيسة. ما شاء الله سود وادا. لجان قات شركة التلسوم محمل واحد كود ديارسة. أذيع إنترنت كأي فايبر أوبتيكا. كاسو حواري سوق <applause> على قوالة هين. وغوتشي وإيشا بلستيدا. أنتو سوق لنا يو. هذا البقم. هجر اللي يكون استعمال سوشيال ميديا. كنا دعوة وراركا. عيارها يو أونلاين جيمز كا. هذا بمحمل سوق الشغور جايجا. حفيز كايجا. يو جوب تعدد شقوق. فضلاً نجلسوا حديد نمبر كجابن 121.